madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa min hal darajo dallacsiiyey saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada balayska soomaaliya kuwaasi oo badbaadiyey hanti qaran xilligii burburka kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday aqalka madaxtooyada villa soomaaliya wariyahayaga aqalka madaxtooyada inooga soo warrama cali baashi cabdullaahi cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya gaashaanla sare jaamac cilmi jaamac timin gaashaanla sare abshir xaashi iyo kabtan maxamed cabdi samater oo ku magacdheer cabdideere oo ah saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dallacsiiyey min hal darajo oo ay ku muteyseen badbaadinta hantidii qaran ee taallay taliska booliiska ee kumanda bolusiya kaydka qaranka ee radio muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda muddadii dalku uu galay burburka kuwaas oo kasoo qayb galay cad sharaf uu madaxweynuhu ugu sameeyey xarunta villa soomaaliya guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in saddexdan sargaal uu dalku marnamo ilaawi doonan oo abaal ay ku leeyihiin waxaan rabaa halkan intaanan aqoonin intii ay taqaano waaba taqaanaa inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii qarannimada soomaaliyeed inaan ka magacaabo gaashaanla sare jaamac cilmi timir gaashaanla sare abshir xaashi halkan soo istaagaa iyo kabtan cabdi maxamed samater cabdidheere dadkan runtii waa wadaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegaya marka gaashaanla sare abshir xaashi waxa weeye sarkaalkii runtii xafiday hayay difaacay naftiisa u hore ilaalinta ta kaydka raadio muqdisho marka abshir ummadda soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay soomaali qof adigoo kale ah gaashaanla sare jaamac cilmi timir waa ku salaamay gaashaanle sare jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka maxaan ku rahdaa booliiska taliska ciidanka booliiska wax alla wixii dokumenti yaalay oo la aruurinayay ilaa 1940 sooma ka hor macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hay wax alla wixii la qoray warqad hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminaliska ahaa farahoodii iyo masawiradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis waad mahadsan tahay adeer waad mahadsan tahay waa ku xasuusnaan doonaa waana ku xasuusannahay kabtan cabdi maxamed samater cabdidheere waa ku salaamay kabtan kabtan cabdidheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ee dhacday kabtanku sidii qof walba uu yeelay waa iskaga tegi karay hadduu rabona waa billiqaysan karay laakiin ma yeelin meeshuu u fadhiistay naftiisuna u huray waana difaacay kaydkii sirtii xafiiskii anugu aan ka shaqayn jiray aan ka bilaabday shaqada 82 oo ay taallo wax alla wixii soomaaliya sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambeysay oo dowlad ay timid magaalada muqdisho macnaheedu waxay tahay saddexdan sarkaalo waxay ka tilmaaman yihiin qof walba ka tilma waa jiraan dad kale oo wanaagsan waan u baahanna o sheegaan wax wanaagsan ay qabteen si aan abaalmarino si aan ugu sheegno ummaddu in soomaaliya ay leedahay oo wadaniyiina madaxweyne farmaajo ayaa guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda ku ammaanay sida wanaagsan ee isugu dibirideen maamuuska toddobaadka xorriyadda uu madaxweynuhu sheegay in lagu bedelay bisha xorriyadda iyo midnimada ee julay iyadoo madaxweyne farmaajo uu xusay in guddigan qabanqaabada ay ka sii shaqayn doonaan munaasabadaha kale ee dalka muhiimka u ah guddigan qabanqaabada waxaan jeclan lahaa inuu noqdo guddi joogto ah oo aysan ahayn oo keliya
munaasabadan nagu weyn laakiin aan soo diyaarino munaasabadaha soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo iyo 2019 26 June iyo 1 July 2019 waxaan markhaati ka wadanahay kulligeen in barnaamijkan iyo abaabulkan iyo kicintan iyo waxaan soo aragnay oo aan ugu yeernay isbuucii xurriyadda haddana aan ka dhignay bishii xurriyadda iyo midnimada oo ah July. Bisha xurriyadda iyo midnimada ee July ayaa sanadkan loo sameeyey maamuus aad u sarreeya iyadoo munaasabada isu soo baxyo waaweyn oo lagu maamuusayo ay ka dhaceen gudaha dalka kuwaas oo ka muuqdeen abaabul aad u sarreeya. Cali Baasha Cabdullaahi, madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho.